dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay BLN muddooyinkii u dambeeyay soo food saartay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Sidoo kale dadweynaha ayaa maamulka wakaaladda biyaha ku dhaliilay inay ka gaabiyeen shaqadii ay u hayeen dadweynaha reer Burco. Dadkii dayarta waa la ilaaway, dadkii dayarta waa la ilaaway, dayarta hoosa loogo wakaaladda biyaha aad baa looga cabanayaa gobolku dheer si aad ugu cabanaysa taan hoosa loogo. Waxaan leenahay hadeer halkan bay wakaaladdu maxaa la dhahaa wakaaladda biyaha hadeer halkan bay wadeen shaweli natiijana kamay gaadhin oo waxaa rabay in biyaha loo sii daayo way ka tageen. Marka waxaan jecel nahay inay biyaha loo hagaajo codsigaas baan u jeedinnaa. Waxay kala sarreysaa wakaaladdaba oo kaley cudba ka madaxa oo waxay leedahay maareeyaheegii maareeyuhu markaa waxaa loo baahan yahay inuu howlaan oo kale laga warhayo oo sidee ay magaranaysaa xaafada biyuhu ay ugu socdaan. Codsanaynaa biyo la-aan ayaanu aad iyo aad uga cabanaynaa. Bishaana wax yar baa biyo noo soo dhacay, wax yar. Xaafaduna waa xeradii xaggeeda soke weeyaan. Marka haddee dadku aad iyo aad buu biyola-aya, aad iyo aad buu tabcansayo u biyola-aya. Wakaaladdu ha shaqayso, wakaaladdu dadka hoos ha u eegto, wakaaladdu biyaha ciidan ha u dirto haddii Ilaahay qadaro. Haddii kale dee meesha ha iskaga tageen, ina dadkii waa baktiye. Yacnii xeradhiig gaar ahaan geerishkeen mudhoore wixii dhinacan ka soo xigtaa muddo hadda wiig inay biyo la-aana samaysay. Taana waxaan filaynaa inay u sababtay wakaaladda biyaha ee Burco. Dee wakaaladdu ha ka hadasho biyo la-aanta ay jirtay, biyana ma hayno maadaama way yimaadeen. Dee hadallana waan maqlayna iyo inagoo kuula dalbada mooyaane biyana la isu diimaayo, taana xaqna laguma lihidi. Waanu biyo la-aanahay ilaa arbacadii hore ee wiigga ahayd waanu biyo la-aayn. Wax biyaho aanu qasabada ka soo dhacay ma jiraan. Dabeetana qasabadii nimankii booyada wadeen waxay yidhahdeen dadka aan qasabada u xidhnayn baa la waraabinayaa, cidiidi waraabin mayso. Intaanu aruura ka daba diray iyo intaanu anagu la hadalay mid walba wayna diiday. Inta imina markaa haraad baanu iminka ka cabanaynaa aad iyo aada. Booyadii baana diideen, ha de inayna diideen waa caddaan. Waxaanu ka cabanaynaa biyo la-aan ballaaran. Didood waxaan ugu baaqanaa inay biyo la-aanta xaafadda ka jirto wax ka qabato. Haddii kale lacag bayna qaadaa biyaha, haddii bilaash laguma siisaa inaga goosta qasabada. Intaasaan dowladda ugu baaqana wakaaladda biyaha waxaanu leenahay dee biyo la-aanta ballaaran xaafadda haysa inaa wax ka qabataan. Haddii kale dee ordo ama iskaga taga dee maamulka wakaaladda iskaga taga. Daydaan ummadda u shaqaynay dee cidiidiin dhaantaa meesha ima doontee iskaga taga meesha. Dadkan marka hore dee biyaha xidhay wakaaladdiina dee sidii loogu talagalay ma shaqayso. Hadda booyadihii nooma shooyaan oo dee waxaanu leenahay qasabado dadka qabsadaba iyo dadka kale kala gaar bay ahaayeen. Marka wax weeyaan booyadu dee aad ma leh, laakiin waxa aadale wax weeye wakaaladda biyaha ee loogu talagalay inay dadka dee biyaha siiyaan lacagtana ka qaadanayay. Hadda bil woon biyo la-aana, bishaan biyo la-aan ahayna dee waa noo imarayana waxay leeyihiin waxbaanu soo wadnaa waxna kama hayno. Shalay u dambaysay waxay ku yidhaahdeen weelka iyo haamaha siidiyaasada waa biyo bardhow ilaashada. Waxaanu haynana male dee caruurtii iyo dad waayeelka waa naga raadeen oo dad bukaa guryaha jooga oo dee aan ku hayna. Dhinaca kale mar aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Fadxi oo aanu wax ka weydiinay cabashadani ayaa wuxuu yidhi sida tan. May annaga maareeya soo aragnay imika meelay ka go'ay inuu saakadan ay faarfaareen shaqaaluhu ay ka tageen. Dee maxaa kuu geynaya shaqaalahaaga ka warayso? Shaqaalahaaga tegey October. Yaa. Haa, waan gartay maare, waan gartay dadkan isaaka waxay noo sheegeen xili dhiigta iyo meelaha xaafadaha ku nool iyo October in weli biyihii aanay soo dhicin ay dhaheen xal baan u weynaba shaqaalihii baa inaga yimaadeenba ayay idhaahdeen. Bil aan jeelay. May maareeya, may maareeya iyagu reeri baa inuu kakan wa bil biyo maanaan helin bay dhaheen. Haa, bil, haa. Mahad Cali Goodir, TV-ga Caalamiga Star, Burco.